فادما ادن وكترتن مسؤولين تسرسر قرب كاوين كحسب معارض كاو الدنيا ايا كهذا شيء هذا لك صيري وسير كوسار دور فافنت سومالي لان اسمان عبد الله سعردي هذا لدى سيو دارنا اذا ايما وسو جيدي حسب معارض كاو الدنيا وحنا هذا الذي دي كم اذا ها سيدتان انا وحن لايا وسير كي ورفع فنتات وسير كي ورفع فنتات هاي عدان يو حالي مركات لهي نينك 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 ذا هيسي اسماعيل عمر قيل لهورتو واسيد ديكين gabadhaad qaalay oo qadra xayd la yiraahdo qabaa oo Soomaaliland ka soo jeeda marka waxa weeyaan waana madaxweyne dalka jaarkeena deenad ninka tiraa ma aheyn inad madaxweynaha jaarkeena aad tiraa waxa tiraa ninka jaarkeena 15 ka base samaysta maxaa base kayaga u geeyay military la bixinayo marka waxa weeyaan horta maxamed xaji ibraahim ciqaal ayaa jabuuti afuu fujray wixii ka dambeeyay maxamed xaji ibraahim ciqaal waa walaal iyaynu nahay oo dariskeenu baa tiraahdaan baan hadii aad tiraahdaan anaguna sidoon baan idinku raacsanaa waa dariskeenu baan leh marka in mar haduu base ka hadlay ismaaciil miyuu ka baxay horta in saaxiibtinimadii iyo jabuuti waa walaalahayniidii aad awalba oran jirteen mid kalena waan ku leeyahay saacadda wasiir ismaaciil umar geelle xalay toola waxa tiri ninkan maxaa laga tusay basiskayga ninkan maxaa laga tusay 15 ka base samaystay ismaaciil umar geelle nin badiisa la kala maaha shawal buu ku talacaa dadka kowdi laakiin adoo smoke inta diyaarad raacda jabuuti ha tagintay katiinad bacagaha lagaaga xidhiyey yaa ismaaciil umar geelle nin badiisa la kala maaha madaxweynaha buu ka istaahila inaan qiimo badan buu Soomaaliland ka qabaa markaad warka hagaajisanayso madaxweynaha jabuuti ma aha inuu islaa yiraahday ahayd ninkii u horeeyay ee af Soomaali BBC da kaga hadlayna aan ku cadeeyay ah waa Xaji Cabdi Ayub yaa waxaad yeeshaa marka madaxweynaha jabuuti wax kasto ee jabuuti tahay waa jaarkeeni ninkana inaga ma istaahilaan ku leeyahay Ismaaciil Umar mid kale waxa weeyaan waxaad sheegtay cadaan iyo horta inaan idinka badinay doodi BBC da BBC di ma xisbiga wadani bay noqotay la waadigay xalay waxaad ogtahay ku hadlaye waxa weeyaan Soomaaliya kuma dhex jirin oo anagu wax Soomaaliyana cirra hadliye ilayne ninka dooda kalena de cirra ilayne ninka mu dalbanin walaale maxaa keenay markaa tay inaad tiraahdo in Soomaaliya soo dhexgeliso BBC la waanu ashkateenin BBC la xisbiga wadaniyad kolba dhinac kaga imanaysad waxa doonta ku sameeyneyso ayaad moodaysaa xisbiga wadani ma aha BBC du ummadana waxaad u cadaysay inaanu idinka badinay doodi FF loo waayana bacay ayaan taana ku leeyahay mid kale waxa weeyaan in horta nimba tahay inaad erkaya Soomaaliland wasiir ka ah aad baan u jecelahay inaad warfaafintay noo hagaajiso aad baan u jecelay inaad waxyaalaha qaar kolkaad ku hadlayso inaad u xambayso xataa shalay toola markaad TV gu lagaa duubayo wax hanjabaadaada halkaas laga garanayo albaabka lagugu furaayo marka hore la hagaajistaa halkaad shirka jaraa'id ku qabanayso ama waa la balqaa albaabka ama waa la xidhaa haddana inaad huruuftamayso saxaafadda u hanjabaysay halkaas laga arkay ciidanka Soomaaliland joogaana anaga leh waa ciidankayagi waa ciidankaagi waa ciidankii Soomaaliland inuu adiga gaar ahaan kuugu shaqeeyo kornaba ha qaadanin BBC duna haday xaq eegayso oo ay ummad u kala eexanayso waxyaalo badan bay horta kulmiyo ku soo saari lahayd fadme aadan ayaa intaas ugu dartay wasiir cadaan iyo marin habaabiye warbaahinta qaran ayna sheegtay in warbaahinta qaranka la wada leeyahay dhexna ay u noqdaan biyada Soomaaliland maalintii uu wasiirka cadaan la wareegayay in radio Hargeys ee wasiirka laga dhigay wuxuu yiri cadaani saddexda xisb qaran cadaalad baan u sameynayaa buu saxaafadana ma dhibayay baan anuu ka maqlay waxaan sa jecelay cadaani inaad ruuxi aad tiri horta wasaaradda warfaafintu waxaan jecelay wixii qofku qowlku yiraahdo inuu fuliyo wax ka qurux badan ma jirto cadaaladana qofka sawraa ilaahay buu xaggiisa ugu dhawaadaaba walaal annagu waxaan idin leenahay aflagaada iyo xumaan kale iyo wax kale oo idin geysanay ilaa toona ma jirto bal cadaan iyo wixii aad tiri maalintii day aad wasaaradda imanaysay ee tiri saxaafadana waa nabadgelinaya waana loo sinaanayaa TV-ga qaranka bal tii uu fuliyo dib ugu noqon ku leeyahay waayo waxqabadkaad wanaajisaa maanta dib wax kuugu noqonaya goor walba wuxuu noqonaya wax kuu yaala oo ummadana dee lagu ogyay haddaad soo wasiir xun noqoto dee waxba dambe horta lagu dhiibi maaye waxa weeyaan wasiirada tirsan ee Soomaaliland jooga nin waliba wuxuu galay iyo wuxuu guday taariikhda qori doontee adigana taariikhda ku qoraysaan ku leeyahay aadan cadiid cabdiraxmaan kalsoon TV
هرجيزه